وهرين مدرسة وحن كسر وينينا حسن أحمد دعالي أو كم قاعدير حسن معلن أو أه معلن سياسي حلوان وزير إنتاس أو حل سوقبتي أو ذلك إن بدن أسر شقيه أو شقوي فربنا وكل الدول نوقبتي رنهانتي وحال أورن كرا وكم بدي هاي سياسيين تقوم ميسان كعلوس ذلك الصومري حسن muddadii ay Soomaaliland jirtay oo dhan wuxuu ka muuqday saaxada siyaasadda oo waliba si firfircoon uga muuqday kaalin lixaadna uu ka qabtay boosyo kala duwan uu ka soo qabtay waxaan leenahay Xasan Axmed Ducaale ku soo dhawaada xisbiga wadani waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan kaliya laban kugu soo dhaweynaynaa Xasan runtii ka deegaan ahaan iyaka gobol ahaanba waxaan isleynay wax badan ayuu ka tari karaa gobolka Togdheer oo aanu ka soo jeedno marka la eego miisaankiisa iyo halka uu ka taagan yahay heerka hadii aynaan helin qaran loo siman yahay iyo qaran ku fadhiya nabadgelyo cadaalad iyo tiirar adag cid wax gaar u helaysa ma jirto adiga jara waxaan ugu badan haddaan beel hebel leey maxaan helaynaa beel hebel maxay heli doontaa culaysna waxa lagu saaraa hoggaamada xisbiyada iyo musharaxiinta laakiin waxa waa inaan ogaanaa in aan ciidana kaliye waxba heli doonin hadii aan wax la wada helin waxaana jirta maahmaah aad u khatara oo Soomaalida ay tiraahdo oo aan bartay markan laba waxba aan bartay markan Yurub galo mid wax weyn ladnaan ladnaani waa tan lagu qabo haddaad barwaaqo ku haysato halkan laakiin deriskaagu gaajaysan yahay ama deriskaagu amaan darro dareemay ama deriskaagu sabool yahay adigu taad haystaa waxba wax la xaq ku tarisa ma jirto maal maal ma kamid waxaan raacay nin kamid maal qabeenadeena waaweyn ee dalka baan message ka soo wada baxay waxaan hubaa inuu gaarigiisa orod ku galay ama hadaan orod ku galin gucla ku galay isagoo aad mooday labada dhinac mid neegi karin intaana qof uu ka daba qaylinayo taa macnaheedu wax weyn baahi ba jirta waxaad ogaan doontaa baahi inay hayso marka tagto meel ay jirto marka la ururinayo matalan ciid alfitriga ama sadaqaad kale bixin la leeyahay halkan ciid qaadatay helbina wadankan u dirno ilaa aynu taagaarna inuu weynu ciid sadaqada la siiyana mayna gaadi waxaanu dooninay marayna in helin qaran loo siman yahay marayna helin qaran horumarsan marka waxaan rajaynayaa madax musharax madaxweyne oo markii goor sare intaa la soo hortaagay inaad madaxweyne iyo gudoomiyaha xisbiga labadaba waxaan jaaniskan uga faa'iisay inuu ku dadaalo waa anoo ahay meel fog baynu joognaa laakiin intaynu dhaqaajin karaynu dhaqaajino marka waxaan leenahay soo dhow soo dhow soo dhow baan leenahay mar sharafta halka joogta de waxaan leenahay barta xasan waa de waa sii ka taqaaniin inay markii horena wadanka soo shaqeeyay iminkana waa wadanku sidoo u shaqeyn lahaa oo wadanka wax weyn uga bedeli lahaa ee xisbigeena iyo madaxdeena loo shaqeyn lahaa oo iminkana diyaar u yahay de loo diyaar garoob insha Allah hanan la soo dhaweeyo aad baan u salaamayaa mar sharafta u dhan salaamayaa hadii Alla ka dhigo gudoomiyaha madaxweyne ku xigeenka aad iyo aad baan u salaamayaa aniga dhammaan moodaynba in laysoo kicinayo aan haddii ilaa wajbahan dee halka mucshirkan soo tagay waxba soo ururin lahaay waxa weeye aad baan idin salaamayaa waa mucshir weyn meel wanaagsan wanaagsan oo qurux badan baanaynu maraynaa halkaasoo aynu ugala sii dhowaano oo aynu magaranaysaayay aynu guntiga dhiisa iskaga dhigno waxaan soo dhaweynayaa eges wasiir Xasan Axmed Ducaale Xasan di wasiiroo kale ma ahayne mujaahidiintina uu ahaa midha xagga mujaahidnimada anagana ma qabta marka waxaan leeyahay Xasan oo soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow xisbi aan la kala lahayn ku soo dhowow madashaadi ku soo dhowow waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka salaamo musharaxa musharax ku-xigeenka guddoomiyaha xogayaasha guddida fulinta iyo dhammaantoodba haddaan intaa dhaafo aan xagga kabtanka u kaco innagu demi baynu ku soo jeednaa marka miigana xoolaynu lahayn geel iyo adhi baynu lahayn geel iyo adhigaasina dee biyo kaba maarmo waxaan musharaxay u sheegayaa marka xoolaha la waraabinayo ama ceelka la qodayo waxaa loo jiray ceelaya cibraan ceelow biyo keen marka waxaad ogaataa in maanta waa ceelow biyo keenkii baa lagu jiraaye
إن رجيلو سنشرين أنا كم بناي وحكلو أن كدرياتا حسن دور حالو لي حسن دولة كل مية مركي دولة سي سيناية بالحوينة اللي دوريني إلى وحسن صوغلي دولة هذا عيا وحلو قرط حسن با كي مادة حسن وانكي دولة دي أضبردي وأنا وزير كي مركي أنا مرويني إنتي قد بسكا كياناي مركا دولة دي دعي سنة وحلو قرط حسن با كي مادة مركا وحن لي تاسلوا إفالو ونكسن سرنتيا عو وحا حسبي كسو بيري وين حفلة دي سي تشوغنا نوين وسرنتيا مذكرة ريت سومال لانو دان لغا وضا كرانايو حسن معلن انو دي ام بدن بان حسوستا وان كرانايا ان واجه داد كوغوا وين ماشي فديا ايانو اي كمي دهاي حسن وانين تاريخ سومال لان داد كي كسون تنا كمي ده xogagaal la ah Soomaaliland halkii laga keenay aad iyo aad xogagaal ugu ah ragan war badan haynin ba badan laakiin isagu waa nin war fara badan haya xasan waxyaalaha lagu xasuusto waxa kamida aanu ku leeyahay aad iyo aad ugu xasuusto in xilligi daahir yaala kaayn aniga ragan kamidnahay in madaxtooyada ayaan daahir yaala kaayn ugu tagnay anagoo degama ka socono marka doonayna inaan madaxweynaha la kulanno madaxweynaha horta xasan baan la kulansiyay habeenkii xasan markuu nala kulansiyay madaxweynaha daahir yaala kaayn iyadoo deegaankan ka soo jeednaa uu badnaa marka xisbiyada mucaaradka ahaa haddana madaxweynaha riyaal seeruntii waxaan uga mahad celinaya si fiican oo qurux badan buu noo qaabilay xasan markaa wasiirada dawladda ahaa wasiirada dawladda arrimaha gudaha ahaa waxaan u codsanay aan habeenkii soo jeedinay ragay gaalka maray iyadoo deegaankayaga dhamaanayeen maxay ay tooy wasiirada dawladayaal siga badan yihiin in horta xasan loo dalacsiyo wasiirna looga dhigo ayaan habeenkii bartii ka soo jeedinay daahir yaale xaqiiqa ahaan waxyaalaha aan ku codsanay oo xasan macallin in wasiir laga dhigay ku jirtay ila uu joogay uu fuliyay anagoo joognaba deetanay daacadda laga soo daayay in xasan laga dhigay wasiirka madaxtooyada dabatana anagina deewan soo dhaweeyo wuxuu noo qabtay xaflad buu noo qabtay raggeygoodayaasha ahaa markii horena degamada aanu ka nimo aanu yar kala socnayna wuu namideeyey oo xasan wuxuu yidhi daahir riyaalo idinkoo midaysan ba u tagaysaane idinkoo kala socda u tagi maysaan xasan markaa waa nin aad iyo aad wuxuu ururin karaa waana nin yaqaana qaabka wax loo ururiyo qodob kalena halkan waan uga sheegayaa caawa xisbiga iyo oo ragga qaarna xogagaal bay leeyihiin ragga qaarna caawa waan u sheegayaa haddaa maqasheen xisbiga wadani berigii dhaweeyta doorashadii 17-kii waa la muquuniyey horta wixii laynagu muquuniyey dee madaxweyne qaran bay nala tirtamayo axmed siilaayeyna muquuniyey lambar 1 oo hor u sheegay guddoomiyaha xisbiga oo muuseyna lama u tirtamina waxayna la tirtamay madaxweyne siilaayo qodobka labaad aan sheegayaa waxa weeye annagoo guddidii kaambeynka burca ka adkaanay annagoo wasiiradii ka adkaanay annagoo dawladdii wada ku dhilay annagoo isku salaaxnay magaaladii burco aanu dhinac u wada jeedinay ayaa xasan macallin iyo 15 nin oo kale 16 uu ku yahay ayaa burco soo fadhiistay oo ganacsatay iyo odayaal iyo wax garada iyo siyaasiin hore horta nimankii naga badiyay buu lambar 1 u yahay liiskiina isaga haya caawa laga qorayaa 16 nin ku way ahaayeen waa xaflad qiimaheeda iyo qaayaheeda aad ka dareemi karaysa inuu soo dhaweynayno xasan shukri xasan macalin oo waxay xaflad qiimo badan qiimihiisa taas tilmaamaysaa xisbiga wadani waxaad moodaa in ururinayo waxa weeyaan 17-kii meelihii iyo kaadirkii aynu islahaynaynu tala bidaynay ee arrin la bidayay ibn caawa u joognaayo dee kartidiisa iyo waayaaragnimadiisa iyo khibraddiisii inuu xisbiga ku soo wareejiyo oo fikir iyo talo iyo arrin iyo tusaaleba ku soo gudbiyo waxay weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan waynu dareemi karaynaa dalkii doorashu u jihaystay dee gobolka togdheer xidig weyn oo waxa weeyaan dhalinyarada sportska waxay ku maamahaan naadigaasi waxay la soo wareegeen ciyaartoy weyn caawa waxaynu la soo wareegnay ciyaartoy weyn baynu la soo wareegnay wax badan ku soo kordhin doona xisbiga muruq iyo maal iyo maskax iyo kaambeyn ba ku soo kordhin doona
إن شاء الله تعالى صومالو حكومة ماذا تقاضي هذا العضة halka waxa weeye waayelkii iyo wax garadkii iyo kaadirkii Soomaaliland isku yimid waa xisbiga wadani een salaan kadib een caawo waxaynu joognaa waxa weeyaan madal weyn waxaynu soo dhaweeyneynaa een mid kamid ah siyaasiyinta iyo waayelka iyo waxa weeye labeenta beelaha habar jiclo oo Xasan Macallin waa nin weyn oo rag ugu qiimaha badan maanta waayeelka nool ee habar jiclo kamid ah een waxa weeyaan waana siyaasi culus een ila xilligi udub marka waxa weeyaan wuxuu inagu soo kordhin doonaa cudud dheeraada iyo cod iyo waxa weeye firfircooni dheeraada inagu soo kordhin doonaa waana soo dhaweeyna marka waxa leeyahay Xasan taladaada waa loo baahan yahay cusbiga laba kala lahaa ku soo dhawow een maanta beelba joogta meesha ka tibiyo wadanina waynu garan kulbiyana waynu garanana تلاتة عيدنا كبر كنا قادة شيرين لكن هالكن مشرح فوران مشرح بحجيان فوران كدوبية فوران هجاك هو دبار دمان توت فوران أي الله شغلين دون صح دبار حسب قدرين كل نجيسة دون حصلوا الحصل وانو وين زوج شقيين مدة بدل مزوج شقيين يجي حصان مري حلديمان بارلمان حصان مري وسير حصان مري كوبيش ككالهبيستا ورفضة يا حسب يلا ويبدأ بدل حصان شقيين يجي وانو ويا أريا ربع دايا ربع دا سياسة كوا oo maanta khabiira oo maanta rag aanu baahneyna xasan weeyaan maaha xasan nin fudud waa inaan arki doono kana dareemi doono xisbigeena dhexdiisa taladiisa iyo tusaalihiisa iyo shaqada uu qaban doono insha Allah bidbillaah kariim xasan axmed xasan macallin oo waxay carabtu tiraahdaa qaniyun cani tacriif xasan macallin oo qani ka ah in maartay in dadka la baro marka laga hadlayo Soomaaliland iyo taariikhdeeda marka laga hadlayo Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka taariikhda Soomaaliland facweyn ku leh oo saas darteed qof kasta oo reer Soomaaliland Xasan Macallin intooda badan way garanayaan marka Xasan oo aynu caawa ku soo dhaweynayno xisbiga wadani oo aynu leenahay Xasan Axmed Xasan oo ku soo dhawow xisbiga wadani oo aad aqoon badan u leedahay dadkiisana aad maartay madaxdiisana aad aqoon u leedahay in badan aad soo wada sheekaysateen qaarkoodna in badan aad soo wada shaqeyseen ayuu baa lagu soo dhaweynayaa macneedu ma aha golo cusub oo lagu soo dhaweynayaa ma jiree golo aad dadkiisa garanaysid curfigooda aad garanaysid dadkaa dhammaantood aad garanaysid baa lagu soo dhaweynayaa oo aanad ku qaloon doonin ilaahayna subxaana watacaala waxaynu ka weydiisanaynaa in uu Xasan iyo dhammaanteenba uu naga yeelo kuwa Soomaaliland mashaakilkeeda maanta lugaha kula jirto ka badbaadiya inuu ilaahay naga yeelo wadani musharax ku-xigeenka madaxweynaha xisbiga wadani guddoomiyaha xisbiga wadani dhammaan hoggaanka xisbiga wadani ee guddoomiye ku-xigeenada oo dhan iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga xilka ka haysa madax dhaqameedka xildhibaanada qaranka haweenka dhalinyarada iyo saxaafadaba iyo shacabka reer Soomaaliland waxaan halkan uga hambalyeynaynaa mudane Xasan Macallin oo runtii siyaasi weyn oo reer Soomaaliland dowladihii horena la soo shaqeeyay dowladda aynu dhisi doonana ilaahay idankii aanu ka rajaynayna inuu gacan weyn ku yeesho oo la shaqeeyo haddii aan laydmo Xasan sida la tilmaamay ee laga shakeeyay waa siyaasi rugcadaaya oo dadkiisiina wata marka mar hadduu dadkiisii wato nin kastoo dadkiisii wata waxa weeyaan siyaasadda macno weyn buu ku soo kordhiya qaar badan oo meelaha ka hadlayagoo midhmidha maaha oo dadka soo maaga laakiin isagu waa siyaasi rugcadaaya oon is leeyahay Hargeysa ilaa Burco ilaa berigeeda wax weyn buu ka tari doona haddii aad laydmo waxaan rajaynayaa ilaahay idankii inuu noqdo dadka cududda kusoo kordhiya xisbiga haddii aad laydmo iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenkaba kolley toole Xasan Macallin aniga aabahay bay saaxiib ahaayeen waxa weeyaan waxaan caawa halkan ugu yimina waxay ahayd inaan isbidayay inuu waalidkay oo kale yahay marka inaan garabkiisa taagnaado meeshii aanu dhisaynayna inuu nala dhiso inaan garabkiisa ka muuqanaa wax weyn bay anaga noo tahay had iyo jeer aad waxaan ugu farxaa in
dhalinyarada da si soo abaabushay ee soo abaabushay xafladda ninka qaaliga loo qabanayo xasan macallin anagu roobda shaqeynay xasan macallin waa shaqeyn roobta aan wadaahayn xasan macallin waa nin qaaliya oo dadka soo jiita oo dhaqanka dadka sidoo la dhaqmay aad ajaayib tahay xasan macallin oo qof aad u macaan marka waxaan aad ugu han weynahay inuu xasan macallin caawa inoo yimi oo nin wax weyn naga soo kordhinaya yahay aniga markii ugu horeysay aan maqlo magaca xasan macallin 2002 bay ahayd iminka markii aan halkan fadhiyaan hoosta ka kala jaro waa 22 sannadood xafladii maanta aanu xasan cismaan ku soo dhoweynaynay odayaashii joogay qaar ka mid ah 7-4 sannaan isnaqaanay marka runtii dee waa waqti dheer xasan macallin runtii intii ay dimuqraadiyadda soomaaliland jirtay dadka ka dhex muuqda buu ahaa xilal badanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey in yaraan isdhegaysano xilal badanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey soomaaliland xisbiga wadani ku soo dhowow xasanow eegas wasiir eegas komishineer eegas xildhibaan inuu xisbiga wadani guuleysanayo waxaan ku garanayaa maanta 2 ninuu waaweyn oo hay'adda baa ku soo biiray hay'adda waa taqaanii Soomaa dhinaca bariga aanu ka wada nimiyo berbera waa la isku qabtaa ma bariba mise waa galbeed laakiin bariga ay u badan tahay marka warka iyagu annaga waa cad yahay xasan macallin axmed ducaale aniga dawa wasiirkaygii madaxtooyada markaan bara saabka ahaa wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada marna wuxuu ahaa markii hore wuxuu ahaa wasiirka wasiir dowladaha arrimaha gudaha markii dambena wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada wuxuu ahaa reerkan la yeelan habar jeclo laba wasiir baa idmanaa laba wasiir ayaa idmanaa waxa weeye cabdulaahi maxamed ducaale iyo xasan macallin labadaasaa idmanaa oo amarkooda socon jiray anaguna labada ayaanu dee amarka ka qaadan jirnay oo istaagi jirnay oo madaxweynaha nagu xidhiidhin jiray wuxuu ahaa wasiir markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa dee wasiir aad iyo aada u shaqayn jiray markii dambena wasiirka madaxtooyadu noqday xasan nin aad iyo aada u siyaasiya oo quyar socda oo bilaa-eeda oo afgaaban laakiin diblomaasi oo siyaasiya ayuu ahaa xasan raggii aad iyo aad aan wada shaqaynay ayuu ahaa insha allah iminkana xasanow xasan macallinow dee xisbiga waanu kaaga soo horeynay lama kala leh runtii xasan macallin annagu golihii u horreeyey ee soomaaliland ee wakiilada 1983 ilaa 1996 baanu soo wada ahayn imaanu aad u soo wada shaqaynay buu ahaa nin aad u firfircoon buu ahaa intaa ka dambeysay xilalka kale uu qabtayna nin ka muuqda kolba xilka uu haya ayuu ahaa runtii nin aynu isleenahay wuxuu ku soo kordhin doonaa xisbiga wax badan buu ku soo kordhin doonaa weeye xasan waa kaa horaan loo wada tilmaamay maanta haddii la yidhaa badbaadada dalku u baahan yahay nin wax badan ka qaban karaya weeye degaanadii beriga hore nalagaga adkaaday ragga dee mas-uuliyiinta ah ee horkacaya ee maxaan ku dhahdaayeen dee loo tirinaya inay influence ku leeyihiin ama saameyn ku leeyihiin waa ragga aynu isleenahay iyagaa guusha dhalinaya intayadii hore haddii na lagu xisaabiyo 42-gii intaynu ku macaashayna dee waa degaanadii inaga maqnaa iyo ragga ma garanaysa hogaaminaya intay inagu soo kordhiyaan baa guusha keenaysa marka waxaan rajaynayaa insha allaahu in dee tacabka uu geliya halkaa inuu xasilo haddii aan la yidhaah ayaan rajaynaynaa guushana ilaahay ina gaarsiiyo badbaado qaran baa runtii dee loo baahan yahay haddii aan loo kicin gacmaha laysu qabsan la wada shaqayn waxa weeyaan inay dalow ka dhacdabay u dhowdahaye waxaynu rajaynaynaa inaynu runtii aynu inagoo iskaashanayna qabanno laba kelmadood umaan odhanaya waxaad moodaa doorashadii 2019-kii iyo doorashada maanta 2024-kii inay meelo badan isaga heg yihiin
meel hay sagayeyeen waxa kamida ta Hassan Macallin oo caawa halkan aynu ku soo dhaweeyneyno 2019 kii maalintii madaxtooyada iskaga tagay iyo maanta way soo eegiyeen marka ay eegto xukuumadda maanta jirta inta xilalka u haysa iyo inta halkan maanta waxa weeye xisbigan u shaqeynaysana marka soo eegto way soo eegiyeen marka Hassan Macallin Hassan Ahmed Yusuf waxaan leeyahay soo dhawow gacma furan ku soo dhawow xisbigu waa xisbigaagi waxa weeye xisbi aan la kala lahayn ee loo soo kala horreeyay ku soo dhawow oo lagaaga baahan yahay gacma furan baan ku soo dhaweynaynaa dadka mucaaradka maanta Soomaaliland oo arka Muuse Maxamed Xuseen Muuse Biixinaanu inuu dalka siyaasiyo ku haboonayn iyana kelmad baan oranayaa waa gar ina aragtaan waa gar ina saa idin ku muuqato waxaan idoon lahaa juudiga hal mideeyo meel la soo geeyay oo haddad ku qanacday Muuse Biixe Cabdi madaxweena maanta joogaynaanu xal dalka u ahayn waxa laga rabaa juudigaaga iyo waxtarkaaga iyo codkaaga inaad ku soo biirso inta isbeddelka doonka ee uu la marwan u yahay xisbi wadani qolada saddexaad aan la hadlayo waxa weeye qolo Muuse taageersan Muuse Biixe Cabdi madaxweena maanta oo waxaan u taageersanahay Soomaaliland baan u jecelahay qolada waxaan u sheegayaa danta Soomaaliland kuma jirto maanta Muuse inuu sii hayo waqtina waa la siiyey dadaal baa la sameeyey waa loo dadaalay waqti baa la siiyey mid dheeraadaba maanta kuwaan waxaan leeyahay haddaa ciddaa jecelsi hadday Soomaaliland tahay soo bay dhawaan leh qolada afraad waxa weeye qololayaa gar iyo gardar kari garto waa maxay waxa weeye shariyo khayr baa ku raacsanay Muuse qolada waxaan leeyahay iska joogay halkii la taariikh baa tii Muuse Muuse la taariikhtii taariikhda todoba sano wuxuu ka goostaa oo Muusena leeyahay hadduu wanaag ka goosto walaagaas la leedii hadduu ka goosto xumana xumaas la leedii Muuse la taariikhtii iska la joogan leeyahay madaxweena kelmad baan oranayaa maxamed xuseen Muuse Biixe Cabdi isna kelmad baan oranayaa caawa kelmaddaasi waxa weeye dadku markay madaxweyne doortaan bini aadamku waxay awood iyo talo lahaayeen ninkaasay ku ururiyeen oo isugu geeyeen waxa weeye adoo dhaa iska qabtay oo qof gacantaada u dhiibay bay la tahay hooyay kaxee hadduu dhagax ku jiirsiiyo khayr la wadha hadduu bahalkaa rido khayr la wadha hadduu suucan ku hagana khayr la dheh dadku ka weeye madaxweynu ka weeye maxaa laga rabaa madaxweynaha wasiiruu samaystaa agaasimeel buu samaystaa madax ciidan buu sameeyaa waxaa loo waa xilkii dadku u dhiibtay buu qayb qaybiyo dadka u kala dhiibtay waxaa laga rabaa marka hore saddex qodob baa laga rabaa markuu qof xil u dhiibayo ee xilkii lagu aaminay qayb ka mid ah dhiibayo saddex qodob baa laga rabaa koob marka hore inuu qaato rajul munaasib fi makaan munaasib qof u qalma halka uu u dhiibayo ninkii macallinka hadduu yahay kaalay beeraha beerta beeraha ka shaqee oo wasiir beeraha ka noqo oo geedgaabkiiyo geed dheerka isku dhex beero wuxuu isla gubtaan fitanerga kii soo bartay xoolaha bartay hadduu dhiibo wasaaradda caafimaadka oo dadka ula macaamilo sidii xoolihii uu bartay oo kale isla xisaabta inuu ku sameeyo taa hadduu sameyn waayana waxa weeye xilkiisi wuu gabay عمر بن عبد العزيز خامس خلفاء الراشدين بوها وحا لغو درا افرتي خلفاء لين له جي حجاج بن يوسف يو خلكي كا قاداي مركو خلكا كا قاداي عراق بو هيسن جيرين نكاس كلمه وارتب ويلي نعل الله من ولاك وتركك تفعل ما تشاء ويلي عديكم مغاوداي
ee ku deysay sidaad waxa doonto u sameeyso inaa Allah ku walaatuu hada ma waran Allah adiga kiigu soo magacaabay buu yidhi ee dabadda ku daayay sidaad waxa doonto u sameeyso 600 caalim buu dhin ninkaas oo tabciintu ku jirto kaan Allah ku walaatuu buu yidhi waa kelmad taariikhi ah markay sidaa tahay aniga waxa asaliya waan ku shaqeyn doonaa dadka reer Soomaali mucaaradka ina ku shaqeyn doonaya waxa weeye cid la xisaabtamaya waxa dalka ka socday wixii ka dhacay laga xisaabtay waa Muuse madaxweyne Muuse weeye wasiir maaha taliye ciidan oo magacaabay maaha kii wax khaldan inuu ka qabtaabay yahay hadduu ka qaban waayo waxay muujinaysaa inuu raalli ka yahay oo sidaa wuxuu maamulo ku faraxsan yahay wixii xilliga qofka la siiyay madaxweynaha xilliga la siiyay wixii ceeb ka yimaada sagaale wixii sharaf ka yimaadana sagaale kuwaanu anu madaxweynaha la soo shaqeynaynay ma maqashaan xasan macallin baa halkaa ayaa xasan macallin isaguun baa lahaa hadduu wanaag sameeyana waa isaga hadduu xumaan sameeyana waa isaga cidda aanu la xisaabtamaynaa cidda hadalkayga aanu mar walba ku wajahayna waa Muuse waa madaxweynaha dalka Muuse Biix Cabdiweeye waxaan soo dhaweynaynaa wanaag halkaas ku nimidnay xasan macallin iyo taageerayaashiisa dhammaantiin soo dhowaada qalbi furan iyo gacan furan ku soo dhowaada way muuqataayo xasan macallin intii taqaanay si fiican bay uga warbixiyeen isagina waxyaalo badan oo qeexaya oo sheegaya macallinimada iyo intii taqaanaynta ka sheekaysay ay ka sheegtayba isagaa sii faahfaahiyey qaybihii bulshada ee uu qaybiyey inta kale waxba ka odhan maayo laakiin qayb baan tal ahaan ku dari lahaa xasanow qolada gariya gardarro walaa waxa qurux badan inaynu nahno gardarro waxba tartee garta u soo noqdaa oo aynaan dhaafin oo aynaan meeshaa ku sii daynin waayo waxaan u baahannahay bulsho qiimaha ugu weyni waxa weeyaan in qaladka la iska qabto dariiqa toosanna la isku tilmaamo xasan waa hanti hantiduna waxay ku fiican tahay in laga faa'iidaysto waxaan rajaynaynaa in isbeddel baan raadinaynaa oo dalku u baahan yahay kelmadda sideeda isbeddelku dhinac walba uu noqon karaa waxaan raadiyay ilaahay ka baryaynaa isbeddel khayr qabaa oo dalka iyo dadkaba anfaca inuu noo noqdo oo ilaahay waddada toosan inagu hagaajiyo aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay oo inaan soo dhaweeyo xasan macallin iyo inta la socota ee taageerayaashiisa ee reer Soomaaliland meel walba jooga xasan macallin waa runtii oday weyn oo rugcadaaya rugcadaa siyaasadeed ah in badan ka soo shaqeeyay Soomaaliland tacab badan soo geliyey annaguna aanu macrifad iyo ahal iyo saaxiibtinimaba leenahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu xasan in badan oo siyaasadda ku soo jiray ahaa dadka dhowrsoon ku dhowrsoon siyaasadda ee aan dhacdhac lahayn waxaan runtii marka labaadna xasan u qirayaa tacabka badan ee uu ka soo shaqeeyey hannaanka dowladnimo ee waqtiga badan uu soo shaqeeyey waa dadka ku qoran dastuurka Soomaaliland diyaarintiisii ee wax ka diyaariyey marka dastuurkuna waa xeerka ama waa hooyada xeerarka iyo shuruucda Soomaaliland marka laga hadlayo xeerarka iyo shuruucda Soomaaliland u degan marka wax ka mid ahaa guddigii soo qortay ee diyaariyey xasan sidoo kale xilal kala duwan buu ka soo qabtay dowladii kala duwanaa aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay xasan wuxuu qayb ka yahay qoorweynta siyaasiyiinta ee Soomaaliland gaar ahaan deegaanka ka soo jeedo oo ayaamihii u dambeysay maalin walba qaaribanayeen ama deegaanada Soomaaliland guud ahaanba oo marba
قيب إيمانيسي وحسبه كسو بيريسي وأي كو قنعين سيدا أو كدواتيي إنو يحي حسبه وداني كي لغو بدبادين أي إسبدل كدلين أي سومالي لان وقان حمادة يا سياسة حمادة تعالى لغو بدبادين أي إنو يحي روتيحة فرحد وينيا إلا أن نكلا غيب قالو وأنا كم من ضغطه ضدك عاوة سولو وين هي حسن معلم وهي نقفلا حقته وهيو هي تاريخه وهيو هي سومال لك فقال لي مديد خطبة ديوال كتشيدي سلاو شاقي من دو أكتف موهين إنك في السياسة عاناها إلا لما كنية طوانكي حيث لكم السلطانين وضي اللي تبييبوها وضي اللي سوغييبوها وحن نصيبوا يالان من دو دار دير كدب إنو ما تدورتي إنو كبيرو حيث بيقى وضاني وعن الله يا حسن وحبضن بو كبيرين دونا حوغة قفرة حبضن اكل الدول اغارنا هلو توقي قارنا وندن اكسو بيرين معلمها وعن الشيء يعيد كستا ان وندن غادوي هاي وانتي تمين او غاطي شعبك سومالا لما انت انه وقادي كرام وأول كما شيء دارين كشعبك وأول سومالا مليبا هاي وأول أن شعبك سومالا كبير سميلي معلوني كسوه ذا دوادا وضاني